بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته كلنتي وناغسان خيارتنا ملكستو اجوغتان كوسو دواده برامج كما حسب او هدانو كلا دوغو برتين بارتين برامج كو خان كو يغي دونا ورركي اوغو دنبيه دنيده كوبدا عيقتا كولامدي شري لا خله لا عيار يوروبي وخي لا ييرايا ندير هنا اسلام اركانا ورركي اوغو دنبيه سوق قريب سغيان سومري دونا كو يا كو كاله برنامج كما حسب ياد كغا بوغان دونتان kulanti wanaagsan xiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijka maxaa cusub hadii aad nagu cusubtaa daawada fadlan subscribe no sar si share gare saaxiibadiina la wadaaga dhamaantiin ba like nagu dhiirigeliyaa aad ugu mahadsantiin si aad ugu xarantiin barteena dunida ciyaaraha tube idinku waxa tiin sanadka ugu weyn aan leenahay waayo ma la ishkuru naas la ishkuru allah mar walba wad mahadsantiin aanu ku bilowne nadiga kubada cagta ee Spanyol iyo waliba Atletico shalay toola way ciyaareen Atletico Madrid ayaa waqtiga leeyda oo aakhiru saaca iyagu yaadkaadeen gaashan 9 daqiiqo waqtiga si dhaaftay oo 12 daqiiqo lagu daray ayaa habeenkii xalay toola nadiga kubada cagta Atletico Madrid ay ku guuleystay inay dhaliso goolka labaad oo Carrasco iyo waliba xidiga Neymar ayaa kooxda fakii Spanyolna ka taqalusay Valencia lafsad 4 bay u dhiibtay nadiga kubada cagta Osasuna sidoo kale nadiga kubada cagta ay qaadisna laba gool iyo waxba Real Sociedad ayaa kaga adkaatay oo kulamo kale baa la ciyaarin taro kale barbaraba lagu ciyaaray habeenkii xalay toole waa ay kooftayo xitaa Milan laba gool iyo waxba Lazio ayuu ku dubteen Romana ciyaar dramatic ah oo laba gool iyo gool ah weesoo solo kaga adkaadeen oo waliba xitaa cajiib ah habeenkii xalay toole ninkii Mourinho sidoo u dabaal degay Steven Gerrard iyad 91 daqiiqo waqti labada la sii galayo isagu ugu shubayo kooda kubada cagta solo markaa cajiib ah habeenkii xalay toole Mourinho wuxuu na soo xasuusinayaa nadiga kubada cagta Real Madrid habeenkii xalay toole wax darabay sameeyay isla markaana waxa lagu leeyahay 5 gool iyo 2 ay Celta Vigo iyo ku dubteen ciyaar xiisa badan bay ahayd oo xidiga markaas Mina ayaa gool ka dhaliyay Madrid laakiin remontada ay kaga soo laabteen oo 5 gool baa lagu bedelay goolkoodu 5 tii ka dhacday waa loogaayo xidiga Karim Benzema hat-trick uu ku tuurtay ninkii Vinicius ahaa iyo Camavinga way shaqeysteen oo Vinicius waxa leh ninka balandiyorka oo farta laga saar waxa cunug waa tagay in baabe dambe lama sheegay baa leh Vinicius hadii uu sidaan ahaado maxaa yeelay waxa sidoo uu sameynayo waa laga yaabay gambiskiisa iyo waliba dhameystirkiisa ninka marka waxa leh waa cajiib xitaa xidiga cajiibka ee Camavinga laacibka Faransiiska wuxuu noqonayaa laacibkii ugu yaraa ee kulankiisa ugu horeeyay isagoo marka gol u dhaliyay qarniga 22-aad Madrid Rodrigo Dayer isagoo marka cajiib Brazilian ah ayaa September 2019 isagu sidaa sameeyay ninkana waa 18 sano 306 ciiso hadaba Karim Benzema golal buu ku lug leeyahay waliba xitaa ninka 9 gool baa laga hadlayaa Karim waa shaqeysanaya 9 gool ka waran ninka waa cajiib qarniga 22-aad laacib sidaa sameeyay 5 gool 4 caawin Karim Benzema laacibkii labaad ee marka Madrid 9 gool isagu ku lug lahaada 4 markaasi goolna dhaliya 4tiisa kulan ee ugu horeeyay xilliyareedka qarniga 22-aad hore Cristiano baa sidaa sameeyay 2014-15 haddana Benzema baa sameeyay 4 kulan 5 gool 4 caawin baa laga hadlayaa Vinicius Junior ka war 4 gool oo La Liga baa la sii marayaa xilliyareedkii hore oo dhana 3 gool buu meelaha la wareegay ha 3 gool oo horyaalka xidiga cajiibka ee marka Karim Benzema isagu waxa lagu leeyahay wax darab uu sameynayaayo waxa la tilmaamayaa laacib kale oo marka goolinta ninka isagu wuxuu ka mid noqonayaa ragga taariikhda ugu goolasha badan horyaalka waddankaasi Spain Argentina iska Messi 474 gool buu isagu leeyahay La Liga Cristiano 312 baa laga hadlayaa Zara 212 Sanchez isaguna 234 sidoo kale Raul 228 De Stefano 227 Rodriguez ninka la yiraahdo 232 Karim Benzema 196 gool ayuu isagu lahaanayaa marka taariikh weyn buu isagu galayaa Rafael Varane isagu Madrid ah Francis kale oo isagu marka gool u dhalinaya isagoo 18 jir ayuu noqonayaa hore waxa sidaas uu sameeyay Varane 18 sano iyo waliba 4 bil ninkana waa 18 sano iyo 10 bilo marka 66 daqiiqo la soo galiyay 22 daqiiqo waa dhaliyay ka waran Madrid Santiago Bernabeu markii ugu horeysay ku ciyaartay xalay toole tan iyo March 2020 markii ugu dambeysay Madrid ay ku ciyaarto garoonka Santiago Bernabeu waxay kula ciyaaray Barcelona Clasico
kulanka klasiko bi ciyaareeno Madrid baa laba gool iyo waxba iyo ku adkaatay xidiga ajeebka Vinicius ayaa gool kamid ah dhaliyay goolashaasi waliba xitaa ogsoono Cristiano ayaa garoonka fadhiyay markana daawanayay Zidane baa macalin u ahaa Ramos baa kaptan u ahaa Varane iyo waliba Ramos baa difaacida dhexe ciyaarayay laakiin waqtigan maalinta wixii ka dambeeyay wax kasta way isbedeleeno xitaa derbiga Bernabeu waa isbedelay marka laga hadlayo ninkii ajeebka ahaa لا فاران ولا راموس ولا حتى زيدان حالي طلبيشان كوبادينيا فينيسيوس نا يساو قوب جوك بوها هبين كي حالي طلب بنزيما باكا هلي يساو بيني سبور لها اللي وحو يري هبين عجيو بي نوتا يسامر كان جماهير تيني سون نغطو ولي بحيطة بلوغي عيار توحي ايد مد ياب بادن بويري لكن مردن بي جماهير توان لقب سنة بولي هاي وي نغو أدكيد لكن قيب تدن بي وحان وحو البو سميني سيدانو قولي سنة جماهير تنا وي نعاوي سي بولي هاي مركا لاغواني باد بانو كفر حسن سدح قولي نندليو وان كفر حسن هاي غرب استاغة توابرا هاي ولي بحيطة مدحوينا iyo jamaahirteena garab istaagayaan joogitaanka Vinicius wax walba iska sahlanaanayaan buuri laab cajiib oo daayaro aad baan u jecelahay buuri anigu waan la hadlaa mar walba anigu yaa loo baasin mar leh marna waan jecelahay buulay marka waxaad adigu iska dhigtid waa lagu jecelanaya waa sidee anigu wuxuu yiri wax wanaagsan buu sameynayaa waa laac daayar wax badanna sameyn karayo aad buu aamanayaa marka difaacidii mashaakila kale buu ka hadlay xitaa ninkii ahaa Ancelotti habeenkii xalaytul uu ka hadlay wuxuu sheegay in mashaakila kooxda kubadda cagta Madrid ay qabtay isla markaana wuxuu yiri difaacyadu ma ahan buu yiri tayadoodu laakiin mushkiladu waxay ka jirtaa naf u hurid la'aan iyo mashaakilo marka dhanka difaaca wuxuu aamanay ka Mavinga Vinicius Hazard Luka Modric iyo waliba ninkiisa cajiibka inta uu aamanayo xitaa marka wadanka Spain habeenkii xalaytul wuxuu aamantay xidiga cajiibka Vinicius waxay leedahay ninka waa unbelievable lama joojin karay bay leeyahay ninka laga leexday bay leeyahay Saka sewe marka waxa leedahay ninka balandiyorka meesha loo saaro marka ragga ugu goolasha badan Yurub baan ku sheegayaa ninkii Lewandowski 6 gool buu isagu leeyahay xilareedkan sidoo kale Karim Benzema waa 5 leh Haaland 5 gool buu leeyahay xitaa marka laga hadlayo Jose Mourinho xalaytul wacdar buu sameeyay Jose isagu taariikh buu isagu dhigayaayo kun kulan buu isagu leeyahay waayihiisa macallimnimo ninka 639 kulan isagu waa guuleystay 52 koobna waa qaaday oo 64% ayuu haystaa average marka laga hadlayo hadaba Jose taariikh weyn buu isagu dhigayaa Arsene Wenger maalintii isagu u dabaal degayay kun kulan Jose baa laga horgeeyay Chelsea wata markaas baa 6 gool iyo waxba Arsene Wenger lagu xaqay xalayto lase waqtigii leeyti ahaa 92 daqiiqo ayuu fakadayo xidiga Sharaw ayaa fakiyay ka waran Roma 6 kulan baa la tilmaamayaa oo xiriirinay guuleysanay markii ugu horeysay tan iyo December 2017 kiyo markana 7 jeer bay ugu gaareen waliba xitaa marka laga hadlayo laacibinta kooxda kubadda cagta Roma waxay soo xirteen maaliyad ay ku daabacan tahay UNHCR United Nations High Commissioner for Refugees ayay soo xirteen habeenkii xalay tole iyagoo markaas hadafkoodu waa inay ku gargaaraan dadka reer Afghanistan sida la tilmaamayo Jose Mourinho habeenkii xalay tole waa uu ka hadlay wax badan ayuu markaas isagu ka sheekeyo wuxuu yiri isbuucan aniga nafsadeeda been baan u sheegay dadko dhan been baan u sheegay buu yiri waxaan u sheegay kulankan inuusan wax muhiim ahayn waxaan nafsadeeda ku qancinay buu yiri kulankan inuusan ka soconayn kulamada kale laakiin kulan gaar ah buu yahay buu yiri nambar cajiib buu ahaa waliba xitaa maanta waa maalin markaas aan xusuusanayo kulankii kumaad ee anigu markaan leeliyo macaan lahaa waxaan dareemay buu yiri inaan guul dareysan kareen wararka qaar waxay ahayd dareen cajiib u leeyahay natiijadu waxa dhici karlay 7-6 iyo meelaha inay gaarto mararka qaar xitaa ay ku guuleysto kooxda soolo 2 gool iyo gool laakiin ugu dambeyn waan guuleysano 2 gool oo cajiib ah ayuu badbaadiyay buu leeyahay Patricio laakiin wuxuu yiri anta anigu kontaniis jira ma dareemin buu yiri anigu 12 jir iyo 14 sano oo kale baa garoonka u carareeyo marba dhinac iyana uu cararay buu leeyahay habeenkii xalay tole marka aad buu markaas uga hadlay xitaa tobara solo waan u cudurdaaray buu leeyahay cudur cajiib buu soo bandhigay saas buu isagu kaga hadlay waa aamanayo Milan waxa lagu leeyahay Zlatan Ibrahimovic keeda uu xalay tole waa dhaliyo waxa lagu leeyahay xilareedkii 26-aad ayuu isagu dhalinayaa laga soo bilaabo 1999kii 26 xilareed oo kala duwan buu isagu dhalinayaa Milan waxay guuleysanaysaa saddexdeeda kulan ee ugu horeeyay baa lagu leeyahay labada xilareed ee la soo dhaafay si xiriir saddexdooda kulan markasta way adkaanayaan markii ugu horeysay bay noqonaysaayo nadii kubadda cagta ay Milan wiilkeeda Rebic ayaa 2 gool caawiyay markii ugu horeysay Leao wiilka isaguna door weyn buu ka qaatay habeenkii xalay tole kooxdu waa caawiyay marka la eego Milan 22-ka cishay soo aadan shaqadag baa sugeysa Lazio baa la ciyaareen Liverpool baa 7-aadkan sugeysa Juventus baa loo sii dhiibayaa Atletico Madrid baa loo dhiibay haddana Atlanta ayaa sugeysa walle waxba sugayo marka waa kaayo Atletico Madrid xitaa cajiib ah xalay tole
markana waxaan gali doonaa kooxda kubadda cagta Liverpool. Waxa leeyahay Liverpool maaneegeeda xalay tole galab galab buu ahaa, 10 shuud buu u baahday isagu gool kale inuu ku dhaliyo. Habeenkii xalay tole tiradii ugu badnayd buu isagu tuuray, laakiin ugu dambeyn gool waa helay baa leeyahay. Saddex naadi ayaa horyaalka ugu sarreysa oo 10 dhibcood iyagu haysta, Man United, Chelsea iyo Liverpool, sidaas baa loo kala sareeyaa. Jota xalay tole 6 jeenis buu isagu abuuray baa leeyahay kulankii uu ka hortagay Leeds. Waliba xitaa Liverpool waxa leeyahay markii ugu dambeysay guul darooto waxay ahayd Fulham bishii March ee tagtay. Liverpool waa soo kacaysay, waa si horumaad u malaysaan. Ninkii Salaxa 100 gool buu dhaliyay, Afrikaanka ugu goolasha badan Premier League, waxa xiddiga Didier Drogba 104 gool buu haystaa, Salax isagu 100 gool buu haystaa, Senegaleska kale Mane 97 gool buu haystaa, Emmanuel Adebayo 97 buu haystaa, Yakubuna 95 buu haystaa, Fabinho sidoo kale gool buu dhaliyay xilaareedkan. Xilaareedka hore ayuu ka fiican yahay baa leeyahay, wax gool muusan dhalin. 100 gool xiddigaha dhaliyay Premier League, haddaan ku sheego Alan Shearer baa kamid ah, Rooney, Cole iyo Julio Frank Lampard, Thierry Henry, ninka Aguero, sidoo kale Kane, Robbie Fowler iyo Davo Owen iyo Oliver Ferdinand ka difaaca maano, ninka weerar ba jiri jiray ninka Teddy Sheringham, Van Persie, Hulsenberg iyo Oliver Kane, ninkii markaa nilka ahaa Gerrard iyo Vardy lagu daray Lukaku, rag badan baa jira oo gigis uu ka mid yahay, iyo Oliver Scholes, Darren Bentley, Drogba iyo Oliver ninkii Tizer ahaa iyo Werner Crouch. Maxamed Salax baa kusoo biiray markaa liiska Arnold. Waa cajiib xilaareedka lama joojin karay baa leeyahay. Habeenkii xalay tole Maxamed Salax ayaa isagu sheegay si weyn inuu ugu faraxsanyahay markaana 100 gool inuu dhaliyo kooxdiisana uu caawiyo. 98 Liverpool baa u dhaliyay buu yiri, labana Chelsea baan u dhaliyo, aad baan ugu faraxsanahay, waan ku faanayaa buu leeyahay. Ma sahlanayn anigoo garaba in intaa dhaan dhaliyo, waa wax cajiib buu leeyahay. Sidoo kale wuxuu ka hadlay kooxda kubadda cagta Liverpool, macalinka Jurgen Klopp iyo waliba shaqada adag uu kooxda u hayo. Wuxuu sheegay in Liverpool muhiim u tahay inay guuleysto, nambarkana aniga muhiim buu u yahay buu yiri inaan gaaro waqtigano. Saas buu isagu uga hadlay. Habeenkii xalay tole waxaa la tilmaamayaa wiilkii Harvey Elliott ahaa, isagu xaalkiisu inuu soo wanaagsanaa islamarkaana si toosa isbitaal baa loo qaaday. Ma jirin canugu xitaa marka meesha lagu dabiibayayo, canugu xaalkiisu waa adkaa islamarkaana jabniin baa soo galay, canugu waa jabay baa leeyahay, xaalkiisu ma qurux badna xitaa markaasi. Waa la arkay, waa isrugay ba markaa anqawgii. Saas daraad waxay keentay markaasi in ninkii casaan in la siiyo, kadibna waxaa leeyahay ninka waxaa loola orday isbitaal. Habeenkii xalay tole sawir uu soo dhigay bartiisa rasmiga, Harvey Elliott uu fariin uu diray taageerayaasha kooxda kubadda cagta Liverpool. Wuxuu yiri, waad mahadsantihiin fariimaha aad ii soo dirteeno, waad ku mahadsantihiin, hadda waxaa wadadeeda ay tahay buu yiri in dib aan usoo caafimaado. Geesta kale waxaa la tilmaamaya markii isbitaalka la dhigay in uu arkay canug dhinaciisa oo sariir markaa u dhaweyd isagu jiifay, canuga isagu gacanta buu ka jabay shalay tole. Halkaa baa la dhigay canugu iyo hooyadii, wuxuu guddoonsiiyey fanaanadii isagu xirnaa. Waxa hooyadii ay u sheegtay shabakada Metro waddanka Britain, canugeygu waa jabay bay tiri, islamarkaana kulan kubadeed isagu ciyaaraya duurnimada ayuu soo jabay bay tiri. Sidaas daraaddeed waxaan helnay sariir u dhaweyd Harvey Elliott iyo qoyskiisa, fanaanadiisa ayuuna siiyey canugu nagu soo wareejiyey, aad baan ugu faraxsanahay, canugeyguna aad buu ugu faraxsanyahay bay tiri. Marka isagoo jabsan ayuu haddana markaa fanaanadiisa canug siinayaa u dhiirigelinayaa. Geesta kale ninkii Harvey Elliott ahaa fariin baa loosoo diray, Maxamed Salax baa usoo diray, wuxuu rajeeyay si degdegin uu caafimaado, wuxuu yiri si degdegin aad usoo caafimaadid ayaan ku rajeynayaa. Inta ayaanu kaga gudbayna naadiga kubadda cagta Liverpool, ninkii Ronaldo ahaa iyo waliba Solskjaer qoorta bay isu galayaan. Solskjaer isagu waxa uu caddeeyay ninka Ronaldo ah isagu inuu xukumayo samarkaana uusan ka weynayn macalinka. Wuxuu yiri, waan arki doonaa buu yiri siday noqoto kulanka soo aadan, iyo waliba xitaa markaasi kulanka Manchester United ciyaari doonto ayaan arki doonaa. Mas'alada Ronaldo in keedka la dhigo maaha mustaxiil buu leeyahay, waa laacib 36 jir buu leeyahay, Greenwoodna waa 19 jir. Siyaasa daraaddeed waan arki doonaa buu yiri sida loo ciyaarayo iyo waliba daqiiqadaha la siinayo. Cristiano waa muhiim buu yiri nafsadiisa in la ilaaliyo isla markaana buu yiri degdeg inuu soo caafimaadayo isagu, laakiin mar walba waxaan eegi doonaa sida diyaar uu ahaado buu leeyahay. Geesta kale Cristiano Ronaldo markii uu tegay kooxda kubadda cagta Manchester United, caado taariikhiya u tiilay ayuu kooxda baabi'iyey baa leeyahay. Ninkan waxay ahayd baa leeyahay xidigaa inuu u tago isla markaana xidigaa soo wada salaamo. Xidigaas ma soo salaamino, ninku waa waay dhegtuu ka furaystay. Macnaha xidigu waxay ahayd inuu isku sheego yiraahdo aniga Cristiano baa la yiraahdaa, halkan baa imid, kooxda baan u ciyaari jiray, caadada qof kastuu yimaado kooxda xidigood inuu wada salaamo, saas baa la rabaa. Ninku waa iska socday ba, macalinkii baa u tegay, ninkan waa taqaanino Cristiano baa la yiraahdaa, isagu baa macalinka u yiri ka wakiil ahaan. Marka la eego kubraha kooxda kubadda cagta Barcelona, ninka Ronaldo Koeman la yiraahdo weerar adag buu ku qaadayaa weynaha kooxda kubadda cagta Barcelona Juan Laporta. Wuxuu yiri cilaaqadeeda Laporta waxay tahay mid soo wanaagsanaatay buu yiri, laakiin waxbaa dhacay toddobaadkii lasoo dhaafay. Waxa uu sheegay arrin aan sax ahayn,
ayuu ka hadlay wuxuu yiri inkastoo mar dambe uu saxay hadana laba qalad baa ku jirtay buu leeyahay midda koowaad waxay ahayd buu yiri inuu isagu ka hadlayay go'aan inaan ku lahayn islamarkaana nadii kubadda cagta Barcelona go'aanka isagu yahay maamulka macnaha tababaruhu awood inuusan lahayn way jirtaa buu yiri mustaqbalka kooxda inuu igala hadlayay weliba xitaa heshiis kordhinteeda waana wada hadlaynaa laakiin wuxuu yiri anigu haa wararkaasi ma jeclaysan buu leeyahay mar dambe laakiin wuu saxay buu leeyahay anigu inaan sii joogo hadda wuxuu yiri waan ogolahay weliba xitaa waqti qurux badan baan ku qaatay waan arki doonaa buu leeyahay laakiin wuxuu tilmaamayaa in qaladaad uu ka dhacay ninka la yidhaahdo Juan Laporta tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool ninka la yidhaahdo Jurgen Klopp wuxuu isagu qabaa Harvey Elliott xaalkiisa inuu aad halis u yahay isla markaana uusan wanaagsan wuxuu yiri ninka Harvey Elliott xaalkiisa ma qurux badna weliba xitaa wuxuu amaanay Salah iyo weliba 100 gool isagu inuu gaaro weliba xitaa ninkii Jurgen Klinsmann ahaa wuxuu isagu markaas bartaagayaa oo garabistaag u sameynayaa Arsene Wenger iyo Pep Guardiola waxay u arkayaan laba sano kasta koobka dunida in la ciyaaro in markaa ay wax wanaagsan noqonayso samarkana wax dhibaataysan ku jirino marka laacibiin waaweyn ayuu arkaan markaasi maslaxada ugu jirto waan arki doonaa Arsenal macallinkeeda Mikel Arteta ayaa u mahadceliyay xaaskiisa iyo waliba caruurtiisa wuxuu yiri maalmihii mugdiga ahaa garab istaag ayay ii sameysano gabadhu waa dhiirigelin jirtay baa layidhi markii dadkoo dhan ba seefe u wateen waa la xirinayaa waa la yeelay markii lahaa gabadha ayaa dhiirigelinaysayo markuu u mahadcelinayaa wuxuu leeyahay adigu ayaa sanadka ugu weyn ee aan anigu leeyahay marka leego ninkii madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona ninka la yiraahdo Juan Laporta weerar adag buu ku qaaday Javier Tebas wuxuu leeyahay cudur Barcelona ahaa Barcelonees dad maqashid virus la yiraahdo Barcelonees ayaa laga helay buu yiri ninkii Tebas ahaa viruskaas baa ku jiro mar walba Barcelona hadii la sheego dhibaato baa qabanaysa buu yiri viruski baa ku kacaya sababtoo wuxuu yiri ninka nadii kubadda cagta Barcelona inuu dhaco ana uma ogolaanayo buu yiri xuquuq ee Barcelona aniga ma siinayo buu yiri sidaas daraad anagu waxaan nahay Catalonian xor baan nahay buu yiri